السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا ونكسن دي الهانتين با ميل كستو عندك داوان إسان كسو دواد برنامج كي قربتشوك وقالا با عد نغرتشان غادان تلفزيون كا غران كا سوماليا برنامج كا يامانتا وحامرتي يقوها حليبان عبد الفتاح محمد علي او كميدا حليبان دا قولها شعب كا سومالياد سيدو كلا وقدوميها قدقا وقدومي كوحيين كا عاني راهد قدقا خيرات كا دبيعيقا إيا بيئادا وحو مانتي مرتين نويها برنامج كينا سوغو او دوان kaso ka ciitimay ama kaso hayaamay aanu niraahne dalkeenii hooyo xilibaanka ayaanu waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda dalka iyo waliba guulaha ay ku tilaabsataan niraahde dawladda Soomaaliya xilibaanka ku soo dhawow barnaamijka qurbajoog iyo warbaahinta qaranka Soomaaliya waad mahadsantahay Cabdixakiim waxaan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo barnaamijkan caawa waa gartay bal waxa warbixin yar naga siisa safarka ku soo gaartay gobolka Minnesota muxuu daarna Minnesota waa gurigeey mar alaale iyo markii baarlamaanku fasax leeyahay ba oo qashan ku imaada waxa degan faamilkeygi waxa degan caruurteedi marka waxaan dhihi karaa waa dalkaygi labaad iyo waa gurigeeyi koowaad waa gartay aad iyo dad baasan dadan anaguna ku soo dhaweynayna gurigaaga waxa ku soo dhaweynayna waa gartay bal waxaad warbixin yar naga siisaa xaaladda dalka oo maanta marayo xaaladda dalku oo maanta marayo dhinacyo badan ayaa laga eegi karaa laakiin dhankaad ka eegtid ba shalay ayaa sidoo ahaa maanta ma aha macnihii dalku wuxuu ku tallaabsanayaa ya horumar iyo dowladnimo iyo dad ay ka go'an tahay in dalkan dowladnimadiisii ya dib loo soo celiyo ama madax ay ka go'an tahay in dowladnimadii Soomaaliya dib salka loogu dhigo dabcan qofku markuu hawl hayo uu hawl qabanayo khaladaad lagama waayo khaladaadkaasi waxay noqon karaan kuwa macnihi waaweyn waxay noqon karaan khaladaad maaragtay yaryar ah dabcan nidaamka dowladnimada waxa uu sheegay nidaamka dowladnimada waxa uu sheegay in khaladaadka la sixi karo waa gartay khaladaad ay dhici karaan laakiin markaad u fiirsatid Soomaaliya maanta waxaad arkaysaa inay ku tallaabsanayso horumar iyo dowladnimo iyo kala dambeyn maalan haddaan hal mihaal ku siiyo magaalada xamar waqti waxaa jirtay labada qof ay isqabsadaa ayaa intay qoriyo isku doontaan ay isdili jireen hadda waxaa weeye isma taabanaya haddii xitaa ay isdhidhir baaxaan waxaa weeye waa in boolis stationkii la tago maxkamadii la tago la xukumo shalay mana jirin maanta way jirtaa marka nin walba waa dhanku ka eego horumarka Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay ku tallaabsanayso waa gartay aad iyo aad baad u mahadsan tahay xaaladdaas aad naga warbixisay waxaad ka mid tahay gudiga waxaad waliba gudoomiye ku xigeen tahay gudiga khayraadka dabiiciga ah iyo bii'ada gudigaas markii la aasaasay ama la doortay ama xilka la idin doortay maxaa idin qabsamay waxaan noo qabsoomay wax fiican gudigaygu wuxuu ku jiraa gudiyada ilaa iyo hadda gudbiyey shuruuc dhaxalgal ah oo wadanku uu ku shaqayn doono matalan sharciga biyaha iyo tamarta sharcigaas gudigaygu waqti badanna waa geliyey waana gudbiyey oo baarlamaanka waa ka gudbay oo wuxuu u gudbay aqalka sare aqalka sarena markuu ka yimaado u maleynayo inuu dhammaystir yahay in markaa madaxweynuhu uu saxeexo oo sharcigaasi la baasmareeyo oo sharcigaasi waa sharcigii biyaha waxaa hadda hor yaalla oo maaragtay fasaxii uu naga soo galay sharcigii patroolka iyo maaragtay sidii loo qaybsan lahaa khayraadka dalka khayraadka dalka waa gartay aan andul istaagno biyaha andul istaagno waxaa jira khubro wax badan ama xog badan ku og xaaladda biyaha oo kulli anigu aan ka xasuusto
amarihii guud ee biyaha injineer axmed maxamed xamdulle waxaan ku uga holan dabcan wasiirka hore ee wasaaradda macdanta biyahana uu ahaa dowladda carta khubradaas ma la tashataan waxaa jira horta dee khubaradii hore waxay ku xiran tahay inay waddanka joogaan iyo sida loo communicate ya gare ama loola xiriiri karo waxaa jooga hadda wasaaraddii iyo biyaha iyo tamarta oo leh khubaradeeda oo leh maxay aytoy waxaan afka qalaad lagu yiraahdo lawyerskoodii nimankii khabiirada ku ahaa iyo biyaha injineero dowladihii hore la soo shaqeeyey oo biyaha ka soo shaqeeyey marka tallaabadaanu qaadaynaba wasaaraddu waa ka qayb khubaradii iyo wakaaladda biyaha soomaaliyeedna qayb bay ka yihin waa gartay dabcan xildhibaan kasta waxaa laga soo doortaa gobol baa laga soo doortaa waxaad ka mid tahay xildhibaanada laga soo doortay gobolada Jubbaland meesha lagaa soo doortay ma booqatay mase ka warqabtaa dadkii aad xilka u haysay waan ka warqabaa waan booqanaa magaalo madaxdaanu booqanaa inta badan saad u ogtahayba Jubbaland dhulkeedu waa dhul baaxad iyo weyn leh inta badanna marka laga reebo gobolka Gedo oo la isdhihi karo intiisa badan ama dhammaantiiba xor buu ka yahay qolyahan nabadiidka gobolka intiisa kale in yar mooye gacanta wuxuu ugu jiraa qolyaha nabadiidka matalan gobolka Jubbada dhexo idil wuxuu gacanta ugu jiraa qolyaha nabadiidka gobolka Jubbada hoose magaalada Kismaayo Afmadow Dhoobley Qooqaani inta mooye inta kale wuxuu gacanta ugu jiraa qolyaha nabadiidka xagga Raaskiyaan Booni waa la mid iyaduna waa xor xalku wuxuu yahay si wada jir ah in maaragtay dowladda dhexe ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ciidankii Jubbaland madaxdii dowladda Jubbaland dowladdii federaalka ahayd in inta gacmaha la isqabsado la midoobo oo laga midoobo qadiyadan in tallaabada ugu horeysa ee la qaada ay noqoto goboladaas maxay degmooyinkaas laga xoreeyo waxaan ula jeedaa in si wada jir ah yaa si wada jir ah uu qolo waliba ama ay doorka ku aadan ay qaadato lagana bilaabo gobolada Jubbada dhexe in laga saaro gacanta maaragtay nabadiidka degmooyinka kalena yaa lagu maaragtay lagu xijiyo oo gobolkii yaa dib loogu soo celiyo isu socodkiisii iyo noloshii dadka ood moodid hadda in ayna jirin ama ay kala xayiran tahay waa gartay dabcan waxaas waxay u baahan yihiin in sidaad u sheegtaba in loo wajaho si qaranimada Soomaaliyeed iyo dadka ay u helaan xuquuqda ay ku leeyihiin dalka waxaa jira ayaantan in khilaaf yar uu jiro oo Jubbaland iyo federaalka waxaad ka mid tahay xildhibaanada laga soo doortay goboladaas dhawaan waxaa dhacday in general in laga soo cusho Kismaayo arrimahaas maxaa u dhex gali weydan inta aanan taa u gudbin waxaan rabaa wax yar inaan qeexo dhacdadii bishii 13-keedii July 13-keedii ka dhacday magaalada Kismaayo taliyihii qaybta 43-aad ee hore General Saxadiid ayaa la bedelay oo dowladda federaalkii ay ku bedeshay taliye kale oo la yiraahdo Cali General Cali Maxamed Maxamuud Bogmadu generaladu way soo raaceen saraakiil kale oo hore oo general ku jiro ayaa ku jiray maxay ahaytoy dadkii saraakiishii la rabay inay xilka ay ku wareejiyaan taliyaha cusub magaaladii Kismaayo markay yimaadeen ayaa loo diiday inay ka degaan magaalada Kismaayo iyadoo saldhig looga dhigayo dowladda dhexe nagalama tashanin taliyaha Cabdi Xakiim
dib u yagleelka qarankii Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisii oo taama waxa saldhig u ah dhisidda xoogga dalka Soomaaliyeed waxa waajib ku ah dowlad goboleed kasta iyo madaxweynahoodu iyo ummada Soomaaliyeed guud ahaan in ay qayb ka qaataan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed sida uu dhismi lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa hay'ad madax bannaan oo federaal ah oo hoos tagta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si toos ah uu xukumo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo uu taliye u yahay waxa afka qalaad lagu yiraahdo commander in chief talada marka isagu uu ka talagalinayo magacaabista iyo darajo bixinta ciidanka waxa ugu horeeya waxa weeye prime minister kiisa wasiir kiisa gaashaan dhiga taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed dabcan dawladdu waa madax banaantahay qodobka dastuurka 21 iyo 20aad in arrimaha dibadda iyo ciidamada ciidamada lacagta inay iyo madax banaantahay xildhibaanaatiin waa la wada tashan kara oo tashigu waa fiican yahay laakiin go'aanka magacaabista iyo hawl u dirista xoogga dalka Soomaaliyeed si toosa wuxuu hoos tagaa yaa madaxweynaha idinku xildhibaanada tihiin xildhibaanada laga soo doortay Jubaland ma la xiriirteen maamulka la ka dhisan ee uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam see ahaan mawla xiriir ma kala xiriirteen waxyaalaha ka dhex arrintan ayaan rabaa inaan yaa dhameystiro yaa say u dhacday generaladii oo ku jira dayuurada ayaa 20 wiil oo askara inta loo diray ayaa la yiri ma soo degi kartaan ha taas waxay muujinaysaa xurmad darida maxay ahay tooy maamulka Jubaland iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo u hayo xoogii dalka Soomaaliyeed waxa weeye siyaabo badan ayaa khilaafka loo xaliya mar dawladda iyo dawlad goboleedyada hadii khilaaf soo kala dhaxgalo janaalo lagu xaliya jira oo hoose Soomaalida waxay tiraahdaa gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa siyaabo badan baa lagu xaliyi karaa laakiin dad saraakiil ah oo inu ognahay xushmada iyo qadarinta ay ka mudan yihiin ya dhamaan ya shacabiga Soomaaliyeed in sida loola dhaqma waa wax ka soo horjeeda dowladnimada waa wax ka soo horjeeda yagleelka ya qaranimada Soomaaliyeed way dhacday xalku muxuu yahay xalku waxa weeye madaxweyne Axmed ya Maxamed Islaam khaladkii uu sameeyay inuu saxo oo ku saxo inuu raaligelin ka bixiyo dawladda federaalka aanu ku caawiyo in xoogii dalka Soomaaliyeed dib loo dhiso qaybtii 3-4aad ya loo xoojiyo dawladdu ay maaragtay xoogga saarto in la xoreeyo gobolada Jubaland ka maqan taas ayaa waxay keenaysaa isaguna ya inuu noqdo madaxweyne awood u leh ya dhul baaxad inta leeg inuu maamulo waxa weeye Jubaland laguma horjoogi karo magaalo 4 kilometer ya oo square aan ka badnayn gobolka intiisi badnayd ya uu maqan yahay in la xoreeyo ya Jubada dhexe iyo gobolada ya ka maqan waxay ka mid tahay maxay ahay tooy dib u dhiska ya dowladnimo maaragtay Soomaaliyeed waxay ka mid tahay dib u yagleelka qarankii Soomaaliyeed waxay ka mid tahay Jubaland oo dib ya u noqota gobolkii ugu barwaaqada badnaa ugu waxtarka badnaa ya jamhuuriyadda ya federaalka ee Soomaaliya waa gartay ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed ka daawanayso warbaahinta qaranka Soomaaliya maxaa leeyahay bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay inay garab istaagaan ya dhistaanka ya xoogga dalka Soomaaliyeed waxaynu ka warqabnaa Cabdi Xakiim wadamadan aynu joogno qadarinta loo hayo ya ciidanka waxa weeye dadka muwaadiniintii askari meel maraya markay ku soo baxaan way wada istaagaya maxay u istaagayaan noloshiisiiba maxay ahay tooy ayuu u hurayaa inuu dalkiisi iyo dadkiisi u bixiyo
marka inagana waxa la inaga raba in aynu qadarintaas mid ka badan aynu u muujino yaa ciidankeena waxa la inaga raba in maxay ahayto dowlad goboleedyadu khaasatan dowlada maxay ahayto Jubaland khilaafka ka dhaxeeya dowlada inay dhameyso dan uma aha Jubaland dan uma aha qaranka ya guud ahaan ummada Soomaaliyeedna ya dan uma aha khilaafkaas waa in la dhameeyo dowlada iyo Jubaland waa inay gacmaha isqabsadaan oo sidii wadamada loo xoreyn lahaa ya laga fikiro oo marka ay timaado maxay ahayto marka ay timaado in nabadgelyadu ay timaado in meel dadku ya si xor ah ay ugu socon karaan oo doorasho ay ugu sameyn karaan tii guud ee qaranka iyo tii gaar ee Jubaland ay ugu sameyn karaan in la helo waxaan intaa kugu darayaa Jubada dhexe degmada Buale waa magaalada madaxdii maxay ahayto maamulka Jubaland hadda Axmed muddo 6 sano ayuu madaxweyne ka ahaa ya gobolka marka waa in la isweydiiyo 6daas sano maxaa qabsoomay reer Jubaland waa in isweydiyaan war 6dii sano ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu xukunka hayay maxaa Jubaland u qabsoomay waa in xisaabtan u yimaado waa in dawladda Jubaland dhexdeedu ay xisaabtanto madaxweyne Axmed waa inuu ilaaliyo ya sharciga iyo dastuurka u degan ya dawlad goboleedka Jubaland iyo dastuurka qaranka hadan ku horeeyo ya dastuurka ya maxay ahayto Jubaland qodobkiisa 36aad wuxuu sheegayaa xurriyadda qowlka waxa weey qofka muwaadinkii xur ayuu u yahay inuu cabiro aragtidiisa iyo afkaartiisa kumana mutaysanayo marka in lagu ciqaabo oo lagu ciqaabo khaladaadka dhacaya ee tan jananku yaa ay ka mid tahay waxa ka horeeyay xildhibaan ku jiray dowlad goboleedka Jubaland oo la yiraahdo xildhibaan Axmed Taajir oo 24 saacadood gudahood xilka laga qaaday lagu xiray laga masaafuriyay iyo wadanka sharci qoraya ma jiro dastuurka gobolku ma qorayo haddii waxa tihiin xildhibaanadii gobolka laga soo doortay waa sida xildhibaanada gobolka laga soo doortay waa sida inaad la xisaabtantaan dawladda federaalka iyo dawladda xubnaha xaq wad u leedahay waa sidaas marka idinkoo aan aysan noqon hawshii hawl faraha ka baxday aysan aan saxaafadda la soo bandhigin soo ma mudnayn inaad xalisaan waxaa lagu xalin karaa marka talada isku beeji yaa laga yahay macnihii marka la wada tashanayo waxaanu nahay 3-4 xildhibaan oo Jubaland laga soo doorto iyo 8 xildhibaan oo aqalka sare ah waa imisa waa 10 yaa xildhibaan madaxweyne Axmed yaa Maxamed Islaam sanad iyo baad baanu xildhibaano nahay xataa mar intuu noo yeedho war arrimahaasa jira khilaafkaasa jira aniga iyo dowladii arrimahaas ayaanu isku fahmi laanahay bal kaalaya soo noqdo aynu ka wada tashanno muuna oran waa gartay dabcan waa arrin kale oo iyadana taagan oo arrintaas aan rabaa Cabdulxakiin inaan ka dhaqo waxay ahayd haddii khilaaf jiro dadkii ka shaqeyn lahaa khilaafkaasi inuu dhamaado waxay ahayd haddii Jubaland dowladda federaalkii ay ka gardaran tahay dadkii dhihi lahaa dowladda saasi sax maaha saad gobolkii aanu ka nimid ula dhaqmaysaani sax maaha joojiya waan isku waafaqsannahay xildhibaanada iyadoo dhan waxaan isku waafaqsannahay inaanu la fariisanno yaa madaxweynaha uu noo sheego waxay isku diidan yihiin dowladda dhexe cadday u wada sheego xildhibaanada marka aanu ka galno aanu xal ka galno waxaan anuguse aan aaminsanahay oo anugu yaa aan ku qanacsanahay
خلاف كأوين أساسية كل حياة مدحويناها جبلان هي دولة فدرالكي إنه لا بقى رمودية أرنت كوات وحاوي مدحوينا أحمد محمد إسلام دولة دي كور رئيسي دولة محمد عبد الله فرماجو ومدحويناها كي هاي حسن الشيخ مدحويناها كاها مدحويني هوراها خلاف بدن سند خلاف سعودي يدقالو استيتير يدقالو يقعن كهذا لا أو دعي كدب شركة الصبا لغوية شيء هشيسكو وكدعي كبعدي وحاد عضي أحمد محمد إسلام مدحوينيه جبلان يا حسن شيخ إني آهد سوسو دوادين مدحوينه وحلالي يوحو مركا كدون الدولة يا إنو كهلي أحمد إنو وكيل واها جبلان دولة ده أصو وكيل واها حديل الربو إن وزير يا الله مقعابو يا جبلان أحمد باسو مقعابي حديل الربو تليع إذن إن لما قعابو أحمد وحورنا يا نكاسا تليع إذن نكاسا وزير نكاسا وزير من نقون كارو أنا سوى هم في الأيام وأهلن كلا وأباهنا إذا لفت كذا برنامج بني أنا البرنامج كذا برنامج كذا مارك الله ولا قضب مرة بع قبل حكيم لنا كذا وحلا لي يصور ربو أيو دولة دكيرة وقتها قضب وقضب كم أو دولة كدون يسيدي حسن شيخ أي ولا دقتي إنه دولة نايلة ده دولة بانوناي وأنه تحجلينينا محايا هيتو مامل قبالتك يا عطسك يا جوان تحجلنا لكن كم أخذ بنين إن أدوه هذا وزير كناس هو مجانا مركب على دولة ده وكده وانت دولة زي دولة دي هروي كده وانت خلاف دولة شعب خلاف كهو يدي هالكاسو كاي مني وقضب قضب ككله وحنان وسلية قضب ككله أقوين وحال يري حال دي دني جيد كل حقوق مويده أحمد دور شديسي وحكاها داي سنت هذين كيارين وحدونا يا ينو قدر صدو لبسنا ينو قدر صدو أما بوصان نغضبا دور شد أحمد إيو دور شد أحمد إيو دقيسو أرين تا وحاوي وأرين توبلا نوتالا ما أرين ما ركتي دولة دحى لغولا قال قالن كرو توبلا بوتالا هدي أحمد وشقة في عن قبطينا ددد كيسي ويسو دورانيا هدي لحلي سنو ودن كهيي ونا شقة في عن قبنينا وتوبلا بوتالا مركا خلاف كأساسية أحمد مدحوينا أحمد يدولة دكار دحية أنو أركتي ده وحنوكا ووح شخصية ما هوح بيسكة أو توبلان دود ده أو لغد المية وايو سنة يبربو أي دولة اللي جرتي ده سنة بدنو كور ريبا يا أحمد مدحويناها مركا باهي ده توبلان وي تغنيت إن وطن كله حرية وي تغنيت إن وطن كمشاريع لغاسة مايو يا وي تغنيت إن أمد شغال الله أبورو يا وي تغنيت إن لو عدالة فلو يا وي تغنيت جبلان وحيكا قوبان تاي صدح قوبل يا أو صومالي دو أي قوة دا يا دان تاي حي هاي توي قومية دي صوماليات لغا ودا هيلا يو إن لو ودا عدالة فلو مركا إنتا كور رئيسي هدي هول في عن يلا قابن واي دي سند كا دوسال لغما ساري كارو يا وحي خبسومي واي إن دولة دني يا يهرجوت. هذه آه أدوات محسن طيب طبعا اللي بانكو وحو كتلي إن لغشقي من دي ماذا يوضطرشي سلمر كاسنا حوق الله ساره إن لسو تناسلو ما تي برنامج كي يقول بتشوك أنت يا نخس أفميرنا وحنا مرتي يجوها حلبان عبد الفتاح محمد علي أو كم إذا حلبان هذا كلها شعب كصومالي سلمر كاسنا قدمي كحينك قدية خيرات كدبيعة هي بهذا oo aan ugu soo booqday studiyahan ku leenahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota barnaamijka waxa la soo codsiinayaa aniga oo ah Cabdi Xakiin Cabdi Ismaaciil barnaamijkan barnaamij la inta hawada dibdum ugu kulmi doon waxaan idin kaga tagaynaa anagoo isku duuban assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh halbanaad ba wasanta oo ma santa alaykum